kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba dadweynaha ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub oo aan laaba idin ku soo gudbin wararka dadka caanka ah ee Soomaalida iyo kuwa adduunka. Haddaba daawada haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo taaba subscribe gambalaalka si aanay ku dhaafin barnaamijyada xiisaha leh ee soo gudbino. Sidoo kale haylabanad videogan like saarto wixii falcelin ah hoos noogu reeb. Fanaanada Farxiyo Kabeere ayaa cadhaafka furatay kadib markii mid ka mid ah mooryaanta baraha bulshada ee cadha ku qaatay Yurub gaar ahaan Jarmalka uu u gafay xidigii hoblada waa bari marxuum Cumar Dhuule Ilaahay u naxariistay isagoo hayb ahaan u leeyahay. Farxiyo Kabeere oo caan ku ah dhiiranaan ayaa ka adkaysan weyday bahdilka iyo gafkaas angeed lagu soo gaban ee lagu la kacay fanaan weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada taqaano la jecel yahay. waxaanay tiri bilaasha loo dhihi jiray bilaasha waxa Soomaalida markasta live ay soo galaan ay u dhahan aan u dhihi jirnay waxa jira maanta karbaash xalaala karbaashka ugu xalaalsanaa oo xaq ah oo waajib ah waayo karbaash xalaala oo ku socdo nin ma dhihi kare nin waa la iska wadayahay sanadkan nin waa la iska wadayahay nin looguma wici kareen nacaska la baxay Captain Ayub oo anigu aan hadda u bixiyay karaahiyo soo kaduudo ayuu live ka ku socdaa. Soomaaliyay waxaan idin sheegayaa waqti waxaan ku jirnaa dadka ugu liitay ee ugu nacasaysnaa ee ugu xumaa ee ugu karaamada xumaa ee ugu baaba'sanaa ay caayayaan dadka ugu sharafta badnaa. xilligaas ayaan ku jirnaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa laba qof markay isqabsato isdagaalaan haddii labada qof mid kamida uu ma aragtay mid kale oo saddexeeya hadduu u qoslo u riyaaqo qosolbahii la waa galaahay dhahan. marka dulmiga iyo aflagaadada iyo cayda ninka Jarmalka jooga ee ilma magafa ah ee ilaa Soomaaliya soo tahriibay ee meeshuu wax qabsan lahaa camal wanaagsan uu samaysan lahaa oo lafiisa daryeeli lahaa ninka u soo galay sheeg YouTube intuu channel furtay ninka soo aflagaadeynayo dadka meeytida ah ee Cumar Dhuule oo sharaf iyo karaamo Soomaali ay u hayso ninka uu ka baxsan waayay oo maanta meeyti oo marxuum oo naga hooseeyo ninka uu ka baxsan waayay ee nasabnimada sheeganayo ninkaasuu karbaashkan ku socdaa. karaahiyo Ayub Captain Ayub oo la baxay laakiin karaahiyo Ayub aan leenahay. ninkaas muuqaalkiisa xalaal lay soo diray markii lay soo diray Facebook aan soo dhigay. haddii aan ka aamusno waxay noqonaysaa qosolbahii la waa galaadiyo aamusnaasuu raalli ahaasuu isu bedelayaa inaan raalli ka nahay ay isu bedelaysaa. marka karaahiya Ayub nasabnimaad sheegatay dabcan nin adiga reerahaaga oo isku qabiiltiin isku jirooni aad tihiin ayaad la hadlaysay. nin wariyaha xiran ee soo daayaad lahayd ninkii aad la hadlaysad nasabnimada ku sheegaysay iyo adiga nasabnimada aad sheeganaysa reernimadii waxay kula gashay iyo sida Cumar Dhuule iyo hoos u dhigida Cumar Dhuule oo aan maanta adduunka dul saarnayn oo naga wada hooseeyo. Cumar Dhuule Allah yarxamar raaximiin waa marxuum naga hooseeya. anigu Cumar Dhuule kuma soo gaarin oo Ilaahay ima qorin aan live u arko ama aan barto laakiin dadkii yaqaanay ayaa maanta in badan u nooshahay. qof sharaf iyo karaamo iyo cisi Soomaalidu u hayso ayuu ahaa. aniga waxaa marka nasiib u yeeshay Cumar Dhuule maadaama aanan arkin inaan wuxuu dhalay bartoon arko. adduunka intaan safraayay oo aan adduunkaas aan maraayay ama aan ummad Soomaaliyeed aan marti u noqonayay dadkii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee loo martiyo haddii Soomaali nasabnimo ay sheegan jirtay loo martiyo oo walaaltinimo iyo xabiibnimo iyo Soomaalinimo iyo kalgacal iyo ehelnimo yaqaanay lambar 1 ilmo Cumar Dhuule ay noqday.
هذا عمر دولة يا محمد وحنسك صبرنا شرم الكون أقول مرتيي ما مسهرا أنت إن لا تشوكتها قدرنا حمر يشوكتان كوض حريرنا أنت سانك أقانا عمر دولة أنت كلنا أسبرنا دورنا الله حفظيه علشان نصبني ماذا صومالو أي كفانته أنا أقول نصبني ماذا صومالو أي كفانته كما أرك هو نصبني ماذا كفانا نصبني ماذا المعبر دولة كارك هو أن قبيل إنا لفويه شيء أنا وأنا إبارنا أنا وصارك أو إنا يوحي جيستا دباتيان شعل مركا شرملك وحكولة شوكتو كراهية أيوبو هذا عمر دولة شرملك كولة دقن أو دوري صدق سنة دقن وحال أجيهاي أو ضد بدن أي أجيهن ضدك عاد يسيسو القبيلة ضد دريسو أو عمر دولة أو ميتة أو نجاه سيا عاد عين يسود يسيسو ضدك أي كدشان أو اللي بين عمر دولة ما أنت الناس هاي شوكتو شرملك نوع عاقو ميران إنه أنتوي ما ذن قبيل كأجن حفظي شرعيا ربنا ينيدهين أي صامتين dadka ay weydiisanayeen inay qabiilkooda xifdisiyaan dadka qaarkood waa dad ma aragtay ii sheeg jecel inay aarsadaan jiq markay uga dhigeen xataa in Cumar Dhuule ma aha dadka abaalka sheegto hodan inay Soomaali in badan jarmalka joogta caawisayaan ognahay sharafta iyo karaamada ay Soomaali jacaylkaana aabaheeda ku dhalay ummadda Soomaaliyeed dadkaas inay karaamo iyo sharaf ay u haayaan ayay naga mudnaayeen nagama mudna inaan karaahiyada noocaan oo kala markuu soo caayo aan aamusno hodan Cumar Dhuule facebookeeda waa loo dhigay inboxka loo dhigay fiiriyaa ninkan aabaha iyo ima aragtay nasabiyidiina caynaya nasabiyad baad ku faantay wariyaa waxa tiri ninka gudoomiyaha ka ah ee Puntland Cabdirashiidow ama nin nasabaho in adeerkayo in hebel ayay baydan islaamo qarniyadii hore inta dhintay lafooda abar wax ka waayay inta kacsatay aatira ama ninka ayay baydan heblaayay ay dhashay noqo oo nin nasabaho reehbel noqo ama in Cumar Dhuule boon ah noqo horta boonnimo iyo nasabayad xumo adigay wajigaaga ku taala because midgaan iyo nasab dhiman waxa ah shakhsiga xun like you iyo ka jannada laga waayo wariyaa nasabiyadaad ku faantay iska daa adigaagaas aragga xun iyo kan aad leedahay Cumar Dhuule ku dhalay ayaydaadi sanaad yaa ogaagi sanaad Cumar Dhuule iyo wuxuu dhalayba gaareen wariyaa aniga maanta markaan xalay aan soo sheergareeyay matagaagi dad baa ay soo wacay ugu dhahay kaas karaamo ma lahan hadaa u jawaabto calashaan qof dhintay oo meeyda ka soo qaad ha u jawaabin sababta lagu jawaabayaan ku sheegaa la aad tahay oo doqon baa taho hadii laga aamuso inaad saxantaad isu maleeyay marka Cumar Dhuule waa marxuum waa qof naga hooseeya haddaad isleedahay ilmaha Cumar Dhuulena miiriyaha ma soo galaan ama aad tunjileecsanayso isleedahay tunjileecso brother ilma Cumar Dhuule aniga waxay yihiin walaalahay ila dhashay camal inta aan walaalkay ila dhashay u samayn lahaa ayaa ilma Cumar Dhuule u samaynaya oon ugu tastaa walaalahay saan ugu tastaa wariyaa wax dhintay baa tahay jarmalkaad joogtaa maalinkaad soo galayso YouTube-kaad aflagaadeynayso Cumar Dhuule oo ka hooseeya ama qamri dhacayaad cabtay ama magafa wax kugu soo sameeyo waxba ku dhiman ama markaaga horaadan ba aqli u dhalanba because qof aqli leh ama intaasoo kale oo dadnimo ay ku jirto shakhsid mootan oo meyti ah intuu u soo fariisto public oo nin kale asagoo oo amaanayo waliba waxa tiri dadnimo xumadaada waxa tiri oo ku jira hadalkaaga wariyaa waxa tiri haddaad Cabdirashiidow aan kuu gafay oo in Cumar Dhuule kugu sheegan raalli ahow war waxa qashinka ina gumeed adaa abna qaanawas adaa ina gumeed wariyaa ina gumeedka sheegtaan Soomaaliyeey ka soo kala soo ummadda Soomaaliyeed hal midan idin sheegaya ninka asaga waxaan halkan uga baaqayaa aniga live-kan wallahi iyo billahi iyo tallahi ninka xalwa ka seexan waay waxaan halkan uga baaqayaa in allaale inta media YouTuberada oo soo gasho I will make sure horta aniga karaahiye ayuubow I will make sure aan ku dhahay inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo dadka YouTubeyada dadka ka xiray haagta ku sameeyo inaad dib ka soo bilowdo adiga oo karaahiye inaad dib ka soo bilowdaa balan igu waxaan u sheegayaa dadka media soo gala oo especially YouTube leyda
sidoo daahir calasow kale daahir calasow ninka asagoo ku garab fadhiyo oo qabiil kaaga sheekeynaya oo aad garab fadhidaan waa arkay dabcan waa istaqaanaan daahir calasow dulmiga saano kala ina ka soo hadashay waxyaabo ka lacib saqiirsan iyo siyaasad iyo wax oo iska easy waa ka hadashaan this bullshit ina ka soo hadashaan waay waxaan halkan uga baaqayaa Cabdifataax Bowdheriyo waxaan ma aragtay aan macno lahayn oo dhibka ninkan u geysanayo kale aan dhamaynba waa isla soo kala dilaacisaa Allah ku tusina soo kala dilaaciso Yacquub abtigay Yacquubow ninka asaga ah inaad daacad ka noqotaan oo aad ma aragtay inaad nasabka la sheegayo maanta oo kala laga rabaa qofka inuu nasabiyada uu sheeganayo oo muujiyo ninka la yiraahdo Yacquubna waa u baaqaya ninka la yiraahdo Ayub Carlosna waa u baaqaya wax allaala wax Cabdirasaaq Kabayar my brother u baaqaya ninka qashinka ah dulliga ah in allaale iyo inta soo gasho waxaan u baaqayaa walaalkay ii sheeg sahal joker kulligiin inaad soo gashaan Cabdiqaadir Boos inta aan meeshan ka magacaabayba haddaa ka dhiidhin weysaan caayada Cumar Dhuule ah inta indhiina ku aragteen dhagihiinana aad ku maqasheen aad ogtiin Cumar Dhuule wuxuu umada Soomaaliyeed suu u yahay wuxuu u yahay aad ogtiin qiimaha uu leeyahay noocaas bakhtiga oo indhaha huunyada leh inaad ku fiirsataan wuxuu yahay u sheeg weysaan oo waxaan ka xumaa in allaale iyo inta YouTube shaqo ku leh wax qaribta dadka YouTube-yada ka xirta maamuliyun ku meereysay lo adaan oo kala u baahan in lagu meereysto YouTube-kiisa la xiro nasabna waxba kama taqaanid nasabada Soomaalidu ay sheegatana waa nasabiyad liidata waxaan idin sheegayaa ninka asaga ina gumeeda asaga waji boonka uu sheegaya leh wajiga iyo afka kugu yaalo inaad fiirsay eedataada Cumar Dhuule mootan aadan caayin waryaa saare Cumar Dhuule halkaan ila joogtaa waa hooyo fankay ku jirtaa fanaan ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka Soomaali jecel kuma jiro kulligeen fanka kuma jiro fanaaniinta kuma jiro hoodan Cumar Dhuule warkeeda iska badaaba inta Soomaalinimada iyo walaaltinimada u taagan yihiin waa dad karaamo iyo sharaf umadooda kula dhex jira cidna ma dhibaateeyaan qabiil uma ololeeyaan way idinka xishoonayaan istubidiin baatiina inta xumaanta ka shaqeyso dhan xumaanta waa ka shaqeysaan wanaaga ka shaqeeya oo this bullshit hadda isleedin ninkan waa baaba oo in wax laga dhidhiga ma aha wax uu noqonayo ma leh Captain Ayub adiga iyo ayaydaadi sanaadba nasabiyada aad sheeganayso Cumar Dhuule adiga iyo meesha ka soo askumantay Cumar Dhuule kaliya uma dhigantaan istubidaana tahay jiirhaan ku weynaada tahay sababta waxaan ka keenayso waxa waaye labadii waabeed ku dhalateed ku kortay baadiyaha ahaayad ka timid shufada adiga aad ilaa 7 ka tirsata bisaad arki jirtay maadan arkin Soomaali kale iyo raasar rasuul kale iyo qabiil kale oo Soomaaliyeed maadan arkin oo aqoon la'aan baa ku haysa jiirhaan ku weynaada tahay taasaana ka keenayso hadday habar ku dhashayna waa aniga iyo adige balana ku soo bareero ku soo gal Facebook haddaan cagaha ka tumin oo aadan YouTube ka soo bilaabin ana ay dhashay ilma Cumar Dhuule haddaa isleedahay media ma soo galayaan dadka anigu aan ugu horeeyo ee damiirkoodu shaqeynayo ay ilma Cumar Dhuule kaaga soo hormarayo maantana haddaad meel aad joogto ma aragtay inta lagu soo qabto surka lagaaga istaago waad arki lahayd in wax laga qaadi kara in kale laakiin jarmalka joogtaha isleedahay karaamo iyo sharaf iyo cizo ay naga mudiyeen ilma Cumar Dhuule iyo inta aad ma aragtay maal Ilaahay kan ku takrifalaysaan iyo nasabnimada aad sheeganaysaan wax aan nasabka ogtiin mala Soomaaliya kulligiina gulgul dhashaya haddaad waxaan qashinka oo kale iska celi weysaan waa idin salaamaya ilma Cumar Dhuule cisi sharaf noogu noolaada Soomaalida anoo miirana ku jira inta ka xumaataya ka badan geedkan bakhtiga oo wajiga hunyada leh boqolkiiba boqol raalli ahaada waa idin jecel lahay dhashi Cumar Dhuule waryaa Soomaalida markii qof oo Cumar Dhuule dhalay qof Cumar Dhuule dhalay ama gabar ama wiil wuxuu doonaa ahaade markii Soomaalida ay isbartaan waxay dhahan Cumar Dhuule ma dhiman ee uu dhuntay dad saa u sharaf badan ayuu Cumar Dhuule dhalay waxaana lagu soo abaabiyay Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl ee laguma soo abaabin reehebel kan ku riix iyo reehebel kan ku nac waxaana lagu abaabiyay midgaanka aabahood wuxuu ku abaabiyay magaca midgaan waxa uu yahay inuu yahay qofka xun inuu midgaan yahay lagu abaabiyay ilma Cumar Dhuule aabahooda ku abaabiyay nin isku kalsoon karti badan Soomaali ah ilaahay akhlaaq siiye dad jecel buu ahaa jacaylkii uu ku dhalay ayagana way haystaan wayna ka muuqataa inta ila taqaanana way ogtahay fanaaniinta Soomaaliyeedna waa dadka ugu sharafta badan intooda fanka ku jirto
waryaa stupid baa tahay ina gumeedka aad sheegaysana adiga iyo awowgaagi shanaadna ma gaarayo Cumar Dhuule stupid baa tahay qashin nasabayada sheeganaysidna wax ka jira malaha weligaaba xabad ka tumo ninka aad leedahay inuu Cumar Dhuule ku dhalayaad noqonaysa ama nin reebel noqonaysa waryaa ay wiisna Cumar Dhuule dhali lahaa Cumar Dhuule waa celebrity qof la yaqaan oo Soomaaliya oo dhan sharaf iyo sumcad kula waay he wish inuu Cumar Dhuule dhali lahaa laakiin ilaahay uma qorin Cumar Dhuule dhalo stupid baa tahay dhiigaana nagu karisay waana inoo Facebook iyo YouTube inta aan ka saarnaa ballan nagu inta qofeen soo magacaabay waa inaad kulligiin ka shaqaysaan ninkaas talaabo looga qaadi lahaa dadka noocaan oo kala oo karaahiye ayuub oo kala ahna haddii aad yastaan ama aad ka socotaan ogaada raalli ahaashay ka turjumaysaa in raalli laga yahay ayay ka turjumaysaa waa id salaamaya cisi sharafigu noolaada ilmo Cumar Dhuule annaga walaalooda annaga jecel Soomaaliya oo dhan baa jecel kuumana soo galayaan Facebook annaga ku soo galayno baaster yo haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe iyo gambalaalka taabo si aanay ku dhaafin muuqaaladan soo gelino sidoo kale nagaga xidhno bugagan ku leenahay baraha bulshada gaar ahaan Facebookga Instagramka iyo Snapchatka